wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Maxamed Haaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya Axmed Muumin Seede ayaa si adag uga difaacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya eedeymaha uga yimid Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaana hadalkaasi Boqor Cismaan Buurmadow ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, waxaana wasiiradani hoosta ka xariiqeen in xukuumadda Soomaaliya uu moodka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay dhiirigelinta waxbarashada iyo sidoo kale dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana wasiiradani tusaale cad u soo qaateen dhiirigelinta ardaydii kala duwanaed ee ka qalinjabinaysa jaamacadaha kala duwan ee gobollada dalka, taasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaga qayb galay munaasabadahaasi kala duwan ee loo sameeyey, isagoona madaxweynuhu safaraan kala duwan u galay ka qaybgalka munaasabadahaasi loo sameeyey ardaydaasi ka qalinjabinaysay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaan hadaloodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay ee dhaqanka lahayd inuu ninku hadduu hadal yidhaaho inuu sugo oo jooga waa fiican, nin tegayna wax badan lama odhan karo. Laakiin Boqor Cismaan oo Buurmadow markii uu soo kacay, anigu waxaan islahaa alla ilaahay maanta xalkii ceelof weyn buu hayaa. Mar hadduu yahay odaygii ceelof weyn, ummaddana wuxuu sheegi doonaa wax dhagaheedu ay ku toogsadaan baan islahaa. Waayo ceelof weyn waxay nagaga geeriyooday 100 wiil bay naga geeriyooday, 200 baa dhaawac ah oo dhakhtarada jiifa. Dhaqankana waxay u leenahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay nabadgelyada hormuud u noqdaan. Waan ku ammaanayaa dhammaanba golaha dhaqanka ee Soomaaliland, gobollada kala duwan, nabadgelyada doorka ay ka qaataan waan ku ammaanayaa, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Laakiin waxaan jeclaa oo islahaa ama wuxuu idin weydiisanayaa gacan buu dadka weydiisanayaa, ayaa aqoonyahankan oo wuxuu odhanayaa war meesha masiibo qaran baa nagu dhacday, meeshii aan odayga ka ahaa. Waxa weeyaan maanta madalo badan oo runtii uu ka hadlay oo hadal miisaan leh oo milgale uu ka yidhi baa jiray, laakiin maanta way ka xumaatay baan u malaynayaa. Waxaan odhan lahaa taana nabar xaqdarro idinkana hadlaydin ka dhigo, maxaa yeelay ceelof weyn waxba laguma barto, nabadgelyadii baa lagu kala cararay. Caruurtan maanta qalin jabinaysa, nabadgelyada ku qalin jabinaysa, in niyadda laga xumeeyo maaha, waa in la sabuuro nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Taana runtii intaasaan ka odhanayaa. Raggii hadlay ee halkan ka hadlay inta badan way kaceen, amaa noqdo salaadiin ama guddoomiyaasha, runtii waxaad ogtihiin xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inayna ahayn xukuumaddii saxaafadda iyo xukuumaddii xafladaha. Maanta way nagu adkeyn wasiirada, haddii aan nahay waxaan ku joognaa 5 wasiir. Wasiir walba wasaaraddiisa hawsa taallaa way ku adkeyn inuu xafladda ka soo qayb galo. Anigoo wasiirkii beeraha, waa xafladii ugu horreysay aan ka hadlay intaan wasaaradda joogay 2 sano, wayna nagu adkeyn. Laakiin waxaan qiimeynaynay jaamacaddan New Generation qiimaha ay ku leedahay dalka, aanu qiimeynayna ayaa 5 wasiir kale soo qayb galay. Taa markaa waxay ahayd ragga ku tabaayay inuu madaxweynu ka soo qayb galo. Waxaad ogtihiin madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha ku-xigeenka mas-uuliyadda qaranka ay u hayaan way ballaaran tahay. Haddii ay nagala qayb galaan 2 jaamacadood ama 3 jaamacadood, hadduu madaxweynuhu ka qayb galo, uma suurogalayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ama ku-xigeenkeeda inuu jaamacad kasta aynu ka qayb galnaa. Marka waa inaynu iibaansannaa golaha wasiirada cid kasta iyo oo hogaamina wasiir kusibxeenkii waxbarashada la joogo, ciddii ka soo qayb gashay hambalyada ay nagala soo qayb gashaa ee golaha wasiirada waxay madalaysaa xukuumadday madalaysaa, taana waa inaynu iibaansannaa. Abdullahi Riyash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada dahab shee, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.